degmadan taariikhdu ku duugan tahay sida uu magac weyn tahay uma muuqaal weyna balse deegaan ahaan waa baaxad weyn tahay xaruntii daraawiishta ee Taleex waa magaalo caan ku ah xoolaha beeraha iyo duurjoogta waana magaalo buuraley ah waana sababta uu Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan uga dhigtay gabaad iyo meel uu kaga duulo gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga degmadan qadiimiga ah waxay dhacdaa bartamaha dooxada Nugaaleed waxayna xad la leedahay gobolada Nugaal Sanaag iyo sidoo kale Bari waxayna ka mid tahay afar degmo qadiimi ah oo leeyahay gobolka Sool Taleex dhibaato badan oo ay dhaxashaayana dib u dhigay sanado dhowr ah hadda se waxay dhugatay dhabiyo horumarka dadka deegaanka ayaana garowsaday dib dhaca ku yimi waxay hadda wadaan isku tashi bulsho oo dhabarka laga taabtay waxa bilow maraysa wada laami oo dhexmarta jidka wadnaha ee dhexmara magaalada balse wali waxba dhiman dadka deegaanka ayaa u warramay Daljir magaalada hadda horumaraha ka socda waxa kamid ah laami ay hay'adda DRC maalgelisay wada tashi ka yimid hay'adda iyo dadka deegaankana lagu fuliyay iyo wax wada qabsi shirkadda Shira Construction ay wado deegaanku waa deegaan nabadeed wax dhibina kama jirto dadkuna uu ku wada nool yahay cid hadda lagu dhibay cid lagu takoorayana ma jirto horumarka sanadihii u dambeeyay intii dawladda Soomaaliya oo dhacday horumar la taaban karo maanta hay'adda DRC iyo shacabka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta u dhalatay deegaanka ee Puntland ka soo jeeda horumar la taaban karo maanta u koow wax ka bedel magaalada iyo muuqata wadadu si fiican bay hadda u socotaa way dhowdahay leerkii bana waa naga dhiman yahay leer waa magaalada leerkii baalayaasha in lagu soo daro wadaduna si fiican bay u socotaa wadadan waxay u baahan tahay waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed bay maraysaa annagana tacab iyo waqti energy effort time intaas baa naga soo galay waxa iska kaashaday shacabka maamulka Puntland iyo waxa iska kaashaday hay'adda DRC Taleex waxay hilow iyo hamuun u qabtaa gobolada kale ee dalka inay ku xiranto sida ay mar kale sharaxayaan odayaasha deegaanku wadada waa wada weyn waa wax yar hadda waxa contribution lagu bixiyo laakiin anagu waxaan u baahanahay inta inuu nooga balaadho ilaa laamiga noo gaadho arinta kale to aan doonayna waxa weeye oo kale to aan iyana u baahanahay meeshan dhuunugu noo maro iyada laftigeeda aan uga cadibanahay iyada laftigeeda hadii loo ku dari karayo oo ilaa dameera oo isla shaqadana hadii ay noogu dari karayso hay'adda waxaan jecelnahay inay ilaa dameer ilaa laamiga ay soo kacayo xidho oo isu kay gaarsiiso runtii caqabado ka jira dhinaca wadooyinka oo fara badan way jiraan hadda baahida ugu badan aan isleeyahay way ka jirtaan waxa weeyaan wadadii kaliya u irmaanayd ee dekada Boosaaso uga imaan jireen way xiran tahay oo dameer la dhaho wadadaas runtii cid kasta oo wax ka qaban karaysa waan ku soo dhaweynaynaa Taleex waxay ku jirtay xaalad la yiraahdo emergency level Taleex hadda waxay ku jirtaa international level ku jirtaa waxaan hay'adaha caalamiga ah oo dhan aan u sheegnaa Taleex inay tahay meel open ah oo furan oo amnigeeda iyo securitykeeduba ay aad u sugan yihiin waxaan rabnaa dhamaystirkii ilaa iyo mataqaanaa laamiga kale say isugu qaban lahayd marka waxaan rabnaa bisha hadii la hadmo sanadka cusub contribution ka cusub DRC inaanu ka gaashaamano waan ku baraarugsanahay waxba maanta nooga bilaaban waanu fahanay wuxuu ahaa wuxuu marka waxaan jecelahay inaanu si fiican contribution ka aan uga qayb qaadano waxaan oo soo socda barnaamij gaar ah oo aan ku diyaarinayno taariikhda magaalada Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic warbaahinta Daljir Garowe